الله أكبر الله أكبر الله نحرسته وحمانت مجلة هرجيس أصغر لوجس ما يفؤاد أن عدي أو هلا تليه مدحونها إيه سومالان وقت جي وجود بيجي مدحونها شمورية سومالان مدن أحمد محمد سلاني أي كقريب جلي أصغر إن إيه مجلة هرجيس جارهنا حبله ناسابل لوجس ما يمرحون فؤاد أن عدي أو كم دهان روج عداق سياسة دا kalin weyn ka soo qaatay dib u dhiski iyo waliba midayntii qaranka Soomaaliland oo ku geeriyooday dalka Turkiga la ilaaha illallah muhammadu rasuulullah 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 madaxweynaha Soomaaliland waxa kala qayb galay aaskaasi madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka ee Soomaaliland sida golaha gurtida golaha wakiilada xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliland madaxda kala duwan ee gudoomiyasha xisbiyada qaranka ee Soomaaliland salaadiin uqaal wax garad siyaasiin iyo waliba dadweyna kale oo aad u tira badan oo goobjoog ka ahaa aaska loo sameeyay Allaha u naxariiste marxuumku waxa uu ka mid ahaa dadka farako tiriska ahaa ee qaranimada Soomaaliland ID-giisa raacday waxana sidaas ii sheegay guud ahaanba masuuliyiintii kala duwanaa ee xabaasha dushooda ka tacsideeyay Allaha u naxariiste marxuum Fuad Adan Cade waxa uu kaalin weyn oo lama ilaawaan uu ka soo qaatay sidii qaranka Soomaaliland uu mid noqon lahaa tan iyo sanadkii 1919kii markii qaranka Soomaaliland uu dib ula soo noqday xornimadiisa 18kii Mayo madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaani ayaa dambaal taasiya u diray waxaanu ka tacsideeyay Allaha u naxariistay qaranka Soomaaliland waxaanu marxuumka ku sifeeyay hal door iyo waliba ruug cadaan siyaasadeed oo ka baxay qaranka Soomaaliland waxaanu marxuumka madaxweynaha Soomaaliland oo Ilaahay uga bariyay inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo madaxweynaha Soomaaliland oo tacsideen ayaa ay hadaladiisa waxa ka mid ahaa Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fu'aadan cadde naxariis jannada ilaahay ka warabsho ehelkuu ka gariyooday qoysku ka gariyooday iyo qaranka Soomaaliland ilaahay samariyoona ka siiyo waxaa insaan aad u wanaagsan shaqsi wanaagsan buu ahaa wadaniya dhiiran aad iyo aad u fiican buu ahaa waxaan leenahay naxariis jannada ilaahay ka warabsho kulligeena samariyoona ilaahay naga siiyo khaasatan qoysku ka gariyooday inteena kalaba gudoomiyasha xisbiyada qaranka ee Soomaaliland ayaa marxuumka ilaahay uga bariyay inuu naxariista jannatul firdaws ka waraabiyo fu'aadan cadde nabadda Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland wuxuu ka yeelay nin kama weeyin 1990kii markaas aan soo gashay saddex abihii dhalay iyo laba ay dhaleen shantaas aan maalina wadilay wuxuu ahaa ninka shantaas oo meedkeedu yaalay nabad hal qaato oo Soomaaliland hal dhiso ee aan saa weey yaa saa yeeli kara bini aadmi inta yeeli kara intiina iyo inta mikrigeysan saa waayartay saddex abaha dhalay iyo laba ay dhaleen meedkeedu yaalay nabad baan ka qaatay Soomaaliland baan ku dhisayaa waa yar yar kara waa 1990kii markii aan soo gashay ee wali colaad jireen ilaa maalinta Fuadan Cadde Soomaaliland ka waraaqay ilaa maalinka maanta mu ahayn nin ay daray badayn Soomaaliland joogo toban dhalay ayuu Yurub joogay iyo Mareykan oo waliba ku lada family kale iska daayay oo inta kulba fiisa soo diray alabka kale lahaa wuxuu ka doortay inuu qaranada Soomaaliland ilaaliyo waxaan shacabiga reer Soomaaliland dhamaantii ka tacsiidaynaya ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caasaskiisii iyo caruurtiisiiba walaalkeen Fuad Adan Cadde oo hal geesi qaran oo shacabiga reer Soomaaliland codkiisa iyo aragtiisa jeclaayeen Ilaahay dhaana qaatay maanta isaga Ilaahay ha u naxariisto dambi dhaafna ha siiyo jannada Firdaws ka waraabiyo in alla intii ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa Fuad Adan Cadde wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa waad aragtaan sida loo aasay inay nin qaran tahay marka waxaanu ilaahay sabir in ilaahay sabir ka siiyo xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya oo dhamaantii iyo eheladii uu ka geeriyooday kidigoodba inuu sabir ilaahay ina ka siiyo waxa weeye naf walba waa dhibanaysaa sida madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii horeysba ay sheegeen Fuad Adan Cadde wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan wuxuu ahaa geesi aan la gaban fikirkiisa iyo mowqifkiisa wuxuu ahaa oday nabadoona oo aad uga soo qayb qaatay nabadayntii beelaha walaalaha ee Soomaaliland ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada Firdaws ka waraabiyo waxaanu ilaahay uga baryaynaa marxuum Fuad in ilaahay jannadiisa ka waraabiyo
ومد الهير سومالنا قودهان إلى هاي كسي يستمر إيمان قارهان إهلدي يقرابدي وكتغي رمتي وحوها ننجيسية ومواد وناكسنة وعلول فيو ورمتي قيب وين كقاتي دل كان سومالنا يدد كيسو سيقول اسم الهايين إنو نو وناكسنة ها مالنت إلى هاي ديلي باتكو قرانيس إلى هاي وحنو قبرينا إساقا إهل كي قرابدي ومد سومالنا لما أنت هدينو كسي يسمير يأيمان الله أنه حريستي وحا مرحوم كتعسي قران قدري انت بدن قلها وزيرا دي اي سومالان او قبچو اها وقتيغا مرحوم كاللوغو أسي تحبالها ناصاب لود اي مقالد هرقيسا وحاي إلهي وقبريا مرحوم كا إنو چنات الفردوسا كورابيوم قويسكي قرابدي إيا الذي وكبحينا او سمير يأيمان صادغا كسيو وحاري مرحوم كاسي اي حمناسي قلها وزيرا دي خسي فيين هليه قران او قران كسومالي لان كالين وين كغتشري waxaa kaloo marxuum ka tacsi qaran u diray maayir ku xigeenka caasimada Hargeysaan taliyasha ciidamada qalabka sida Saladin Ugaasiyo wax garad aqoonyahan waayeel siyaasiyiin dhalinyaro iyo waliba dadweyne aad u tira badan oo ka qayb galay aaska loo sameeyay marxuumkaasi Allah u naxariistay fuuadadan cadde ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga kaas oo maanta laga soo dejiyay gagada diyaaradaha ee Eagle International Airport ee magaalada Hargeysaan aas qarna loogu sameeyay xabaalaha naasa abloon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un مرحوم فؤاد أن عد وحى وهلا تليه مذحونها إمركي وجود دمبيي أحمد سكي يا عبد الله السودي تلفيشن كقرن كسومالي لأن حبالها الناس أبلود إم جلد هرجيسا